بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحين كوشرنا ديار قروغا بانديقا بوغا ديوانكي سومير لان وقري موليد محمد حاشي وينكو هم بلينينا موليد باي مكيني لاتشوغا وحين اتشعالنا هاي إنين ويدينو بلاد دور سؤالود وكو سابسان بوغا سي وقري ماركو وقري سوحان اتشعال هاي موليد بروينو وحينو غشيغو وچي دو ينكي وكالها إنو بوغا نغرو موليد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لابا وچي دو اي اقوه inaan buugan qoro sakriyo takoobad waxay ahayd in la weelayo taariikhda dalka Soomaaliland si ay wax uga ogaadaan taariikhda dalkooda gaar ahaan dhalinyarada maanta jiilka soo koraya iyo jiilka soo socda insha Allah ujeedada labaad hadaan u daadago waxay ahayd in ardayda jaamacadaha iyo qoraayadu ay ka helaan taariikho iyo tixraacyo ka caawin kara qoraaladooda ku saabsan Soomaaliland way in aad wada maasantahay taariikhda buuga mowlid ku qoran waa waqti aad u fog oo ka soo bilaabmaysa 1884kii ilaa 2022kii marka taariikhda hore dewa waqti fog maxaa ku sahlay siyaasada oo tixraacday waa su'aal wanaagsan oo isweydin mudan marka hore horta qora kasta wax kama qoro kaliya taariikhda uu goobjo ka ahaa hase yeeshee waxa looga baahan yahay inuu cadeeyo xagga uu xogtaas ka helay oo ah xog lagu kalsoonaan karo waxaan xasuustay waxaa jiray nin su'aalaha diiniga ah si sax ah uga jawaabi jiray berigii dambe ayaa dadkii waxay ugu yeedhaan sheekh Hebelow markaasuu sheekh ma ihi haygu yeedhna kaliya waxaan ahaa buu yidhi muddo dheer dhegaysta wanaagsan oo culimada waaweyn hoos joogay iminka waxaan leeyahay da'deyda kama weyni dadkana aqoon ma dheeri waxaan ahaa dhegaysta wanaagsan oo muddo dheer soo ag joogay dad waaweyn oo waayeel ah sidoo kale waxaan maanka ku hayay suugaanta tiraahda haddii aad xog moog tahay xaajada haboobine xogaalka weydii sidoo kale waxaan raadiyay raadraacyo sii xoojinaya taariikhda aan ururiyey kuwaas oo aan ka soo helay xarumo caalami ah oo la aqoonsan yahay haddaan mid ka mid a xusana waxaa ka mid a kaydka taariikhda qadiimiga ah ee dalka Ingiriiska sakariyow sida aada la socoto waqtigan tiknoolojiyadu waxay inoo sahashay in la soo heli karo taariikh qadiimi ah oo boqolaal sano ka hor la kaydiyey anoo ka faa'iidaysanaya kulankeenan maanta waxaan jeclaan lahaa in aan u mahadceliyo intii iga caawisay in buuggani soo baxo way badnaayeen laakiin waxaan ka xusi karaa madaxweynaha xilka talada dalka haya mudane muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka xilka haya mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane daahir yaale kaahin madaxweynihii hore ee kale mudane axmed maxamed siilaanyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan oo cali faarax madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane xasan ciise jaamac madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad mudane axmed yuusuf yaasiin professor maxamed siciid gees oo ah siyaasi weyne oo reer somaliland ah islamarkaana ah qoraa oo bugaag badan qoray qoraa ambasador xuseen cali ducaale oo ah isna siyaasi reer somaliland ah islamarkaana qoraa ah qoraa xasan cabdimadar adni aadan ismaaciil oo siyaasiyeed ah marwo somaliland oo aada loo ixtiraamana ah shukri xaaji ismaaciil bontar oo iyadana sidoo kale ah marwo aad loo ixtiraamo islamarkaana siyaasad ah iminkana ah wasiirka wasaaradda deegaanka looyarad amaal cabdilaahi cawil ayaan idan mahadcelinayaa islamarkaana ah la taliya madaxweynaha arrimaha sharciga mowlid aad baad umahadsan tahay muddo waxaad kasoo shaqeynaysay shaqooyin kala duwan oo runtii muhiim ah oo in la xuso ay tahay oo uu ka mid yahay shaqada iminka aad haysa ay ka mid tahay qasriga wadanka looga taliya madaxtooyada aad muddo dheer kasoo shaqeynayso howlo muhiim ah miyaanay marka hore habooneyn intaana taariikhda Soomaaliland wax ka qorin inaad horta taariikhaada qorto
هدان هالكا شرحاتكو ما كبحيو سواشا سكريو بلوغي وان كفكري سواشا سوكلي ان هسيشي وحان كلا دورتي وان اسكمي سامي تاريخ قف كسابسن هي تاريخ قرن قرن هي قف بان ميسامي وحايلا عشلاتي او ان كدور بدئين ان وحكا قرو تاريخ دا قرن كتبري سمالن مرك عاد قرن يسو تاريخ دادا وحاكو بضان يسا إريغا أنيغا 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 بو قبا وحلقا يابا إن بغل شهر أنيغا أنيغا سنوط أنا هني يدان إنت بضان مجعلي أن أنيغا نوحا إيغلا وناكسن إنغا نحاينو تاريخ لين لين نحاينو سوامرنا وحيالا نوع عاسين مقرناكس إن بو قبا كوبتان أن تاسنا وحل لقوهي الكرا إن لقرا تاريخ لو دليه وأنا سببت عن بوغن أقول حصي بيج كهيبينته إن أنا أهيب تدوينها سومالا وحق لو أن أدورت بوغن غورستيس وحن أقول إن سومالا لا هي تاريخ فعوين أو هضنا هذا أنت سؤال أسوقاته نيك قوياقة مركو قوي ألفيو أما هو ما سندر ترينيو حرفها أف صوماليا كالين وين بك قاطن تصالحان أبوانك حرفك إيا قبي كعرنية إيا أبوانك حرفك داء كعرنية ويكلا كانت بدينهن حق هليتانك إريدة كصابها ساكملة آدي أدبد موليد مع سنتهاي ورسيقا قا إيا وقتقا قالي قانا ونكاقا محاد علينا waxaan sugeynaa 26ka bisha ee afraad sanadka 2024 iyo bandhigga buuga hotel mansoor lagu soo bandhigayo oo runtii xog intan ka faafasan inuu sugeeyo doonaa aad badmaasanta